Saddex bilood kadib, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka ka sii maqan waxaa muuqanaysa inay ooyin bilaabeen sanitarro, xildhibaano, saraakiil ciidan, ciidanka xoogga dalka iyo shacab Soomaaliyeed oo leh "Farmaajo waan kuu darsanay, waan kuu xiisnay." Waa arrin la yaab leh. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Afrikaana ee xil ka daga ee ay u ooynayaan mas-uuliyiin xilal haya iyo shacab ayuu noqday Farmaajo. Xog xasaasi ah oo la yaab iyo cajiibba xambaarsan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like leh muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin, madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee soo maray Soomaaliya, ayaa u muuqda in dad fara badan ay aad uga xun yihiin in xukunka uu ka sii maqan yahay. 5 sano 3 bilood iyo 15 cashow ayuu xafiiska joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 5taas sanona dadku waxay la noqotay 5 maalmood, maxaa yeelay wax badan ayuu soo kordhiyey oo dowladnimada ku saabsan. Musuqmaasuqii iyo boobkii hantida dadweynaha ayuu yareeyey, dadkii aqoonta lahaa ayuu bannaanka u soo saaray, kuwii jaahiliinta ahaana wuu ceyriyey. Shacabkii masaakiinta ahaa ayuu garab istaagay, kuwii dadka dulmin jirayna wuu la dagaalamay. Farmaajo wuxuu la dagaalamay cadowgii dibadda uga imaanayay Soomaaliya iyo kuwii kalkaalayay. Sidaa oo ay tahayna, Farmaajo dad badan oo isagu aan ku qabiil lahayn oo xataa qabiilkiisa aan garanaynin ayaa garab iyo gaashaan u noqday oo ay ugu horreeyaan ciidanka xoogga dalka oo muujiyey inay aad u jecel yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegaynaa mas-uul Soomaaliyeed oo ilinta ceshan waayey, isla markaana leh "Farmaajo waan u xiisnay, 3 bilood oo uu ka sii maqan yahay xafiiska, runtii xiiso gooni ah ayaan u haynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Waa Xildhibaan Xuseen Maxamed Daahir. "Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo," ayuu yidhi, "adigoo 3 bil keliya xukunka ka maqan, waxaad moodaa in 30 sano aad ka maqan tahay. 3 bilood 30 sano ayay la noqotay." Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikirkan la qaba oo leh, "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii aad baan kuugu xiisnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii waa lagu tabay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khabkii adigu aad Soomaaliya ku soo kordhisay Xasan Sheekh Maxamuud intuu ilaalin lahaa hoos ayuu la galay." Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii talooyinka qaar uu ka qaadan lahaa Farmaajo, wax badan ay isbeddeli lahaayeen. Laakiin Xasan uusan doonin xilligan wax tala ah inuu weydiiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba marka aan eegno xildhibaankan ama mas-uulkan Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka aragtay dhiibtay, isla markaana tilmaamay in quluubtoodi wixii ku jiray uu bannaanka soo dhigay. Farmaajo dalka kama uusan cararin, hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo halis fara badan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay, ayuu dalkiisa ku dhiiraday. Farmaajo marka aad fiiriso waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya soo maray ee runta u sheegayay kii diida nabadgelyada oo dhahayay dowladda ayaa gacanta kugu qabanaysa, kii qabyaalad wada runta u sheegayay oo dhahayay qabyaalad ma doonayo anigu, waxaan ka shaqaynayaa qaran, war ciidankaygan dhisanaya aniga, ciidan shisheeye uma baahni, war aniga waddan islaameedtu iimaado ima faragelin karo oo mucaarad iyo wax iguma soo shidi karo. Xaqiiqda marka laga hadlo, Farmaajo waxyaabaha lagula dagaalay ee kursigiisa, inkastoo mulkiga Ilaahay bixiyo, xilka Ilaahay qofka uu siiyo, haddana wax walba sabab ay leeyihiin, Farmaajo waxyaabaha uu eersaday waxaa ka mid ah, maxaad u dhisaysaa ciidanka xoogga dalka? Dad Soomaaliyeed ayaa kula dagaalay, dad ajaaniba kula dagaalay. Marka dadku wax ugu xiiseen qabkii iyo qarannimadii la ilaalinayay ayay aad ugu xiiseen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aad u rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ama 5 sano kahor xilka isaga gacantiisa ugu wareejiyay Farmaajo. Farmaajo 5 sano kadib isaga gacantiisa ku wareejiyay. Farmaajona wuxuu rajaynayaa iskoorkaas inuu soo ceshto oo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano kadib. Dowladihii Farmaajo dagaalka la galay oo ah Kenya,
oo ah dowladda Imaaraadka oo ah dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale oo Mareykanka uu ku jiro weli waxay aaminsan yihiin in farmaajo haddii Soomaaliya uu joogi lahaa uu keeni lahaa Ilaahay ka sokow dowlad cagaheeda isku taagta, taasna khatar xoogan ay ku noqon lahayd danaha shisheeye ee gaarka ah. Maanta haddii mas-uulkan Soomaaliyeed uu leeyahay, waan ku xiisnay madaxweyne Farmaajo, meeqa milyan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa dhihi karta Farmaajo waan ku xiisnay? Waa tiro aad u badan dabcan. Marka waxaan ujeedada ka wadaa qof musiibo ah oo dalka dhacaya, oo dadka dhacaya, oo isaga isdulminaya, oo ummadda kala dulminaya, qof bini'aadana oo dhahaya waan ku xiisnay ma jirtan filaya, xitaa qabiilka kuwa kuga ah ee meesha kugu taageeraya kuguma taageeri karaan. Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrikaana ee isagoo xilka ka maqan mas-uul Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ee haween, caruur, waayeel leh ay leeyihiin aabe Farmaajo waan ku xiisnay. Dabcan, Maxamed Abdullaahi Farmaajo Buufaalo ayuu ku noolaa dalka Mareykanka. Wuu yimid dalki, xilki ayuu ku guuleystay, dowladdii wax badan ayuu ku soo kordhiyey. Madaxweyne kastoo yimaadana dowladdu wax buu ku soo kordhiyaa, waxna wuu u dhimaa. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda aan la musuqmaasuqin mushaarkooda 28, 25, 30 ugu dambeen in mushaarkooda ay helaan ciidanka xoogga dalka ee bahdilan, ee Afrikaanta ay bahdilayaan, ee gaaladu kale ay bahdilayaan, oo aan loo ogoleyn horumar, oo labis aan loo ogoleyn, oo darajo aan loo ogoleyn, oo in la aamino aan loo ogoleyn, oo dalkooda ay wax u qabsadaan, oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka wax uma qaban karaan. Wuu bedelay istaraatiijiyadii Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa nin 30 jir ah, Jeneraal Oodhowa Yuusuf Raage ayuu keenay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa nin 22 jir ah, Farxaan Qaroole. Saadaq Joon ayaa jiray inkastoo markii dambe dowladda uu kusoo jeestay. Dhalinyaro fara badan ayuu soo saaray Farmaajo oo uu yiri xukunkan qabta, aadna waa loogu ammaanay. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin munaasabadan qabanaynaa Farmaajo ayaan casuumaynaa, dalalka aan ku sugannahay ayaan Farmaajo ku casuumaynaa si uu noogu yimaado oo aanu kala warqaadan. Waana wax aad u qurxoon marka la fiiriyo. Haddaba xaalka iyadoo halkaasi uu marayo, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ka taxadaro amnigiisa, in xitaa haddii khatar badan uu arko uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, shacabka Soomaaliyeed waddan allaale waddanka ay joogaan ay ku martiqaadi doonaan, oo guri ay siin doonaan, oo meesha uu ku noolaan doono. Adigu ma ka mid tahay dadka u xiisay xabiibul malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, qaybta commentiga noogu qor. Haddii maya ay tahay, qaybta commentiga noogu qor. Fikirkaaga xor iyo xalaal ayaad u tahay. Muuqaalkan haddii aad aragtay oo aad dhammaysatay, like inaad dhahdo ayaan filayaa si dad badan ay u arkaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe gaduudan taabo, gambaleelka furo si mar walba aad warbixinadeena u hesho. Share inaad sii dhahdo gruubyada WhatsApp iyo Facebook asxaabtaada aad ugu sii share garayso. Waan ka rajaynaynaa mahadsanidiin.